waxaan rabaa marka inaanu nidhaahno maanta aan ku dhawaaqo sanad walba Puntland maalinta December 10-keeda inay noqoto maalintii toobadkeenka iyo horumarinta dadka la hayso. Waxaan rabaa marka waxaan aad ugu farxay maanta 18 qof ayaa hadlaysaalay, waan ku faraxsanaa inaan adkaysanno 18 qof inay hadasho dhegaysanno, lafteedu wax weyn bay ahayd. Saa u dareento hal saacad hal maalin midgaan noqo iyo tumaa hal maalin noqo visualize markaa maskaxdaada qiyaas sida aad noqon karto waxaa kugu imaan kara. Kabiisa gasho, put yourself in his shoes. Waxaa la yaab leh inuu sheegayaa waxaan turjumaan u ahaan jiray qolyahooda Makana International. Waxay oran jireen waxaan u turjumaa dadka Soomaalida ah oo sheeganaya marka dibadda joognay kayska ay sheeganaya inuu sax yahay luqadoodu eegaya haddii sheegaya kuwa ugu fiicnaa oo boqorada ahaa oo suldaamada ahaa ayaa waxay sheeganayaan inay midgal yihiin iyo tubaal yihiin. Markii daninaga gashay way nala fiican tahay, waan isticmaalayn aan sheegaya xero jaalle laga shaqeeyey, waan tagay xero jaalle. Hadda kahorna waa idin sheegay experience-kayga xero jaalle, idin sheegaya xero jaalle markaan tegay dadkan la shiray way ii yimaadeen, odayaal ba hadlayeen, waxayna ka hadlayeen dhibta lagu hayo, dareenkooda ii soo gudbinayeen, ii cabirayeen. Waxay yidhaahdeen wax kale iska day, baabuurtu waxay istaagtaa markay sagaaro sulo ay raadinayaan. Anigu marka dib iguma ahayn odayaasha ila hadlayay, konta jiray ahay, ladan jiray ahaayeen, maskaxdooda waa suubsantay, waxba kama bedeli kara anigu. Waxaa laakiin dhibta igu hayay waxay ahayd waxaa markay hadlayeen agtaagnaa wiilal yaryar oo 10 jiraa, 6 jiraa, 5 jiraa, 5 sano jiraa, waa innocent, dambi ma leh. Laakiin waxaa lagu barbaarinayay uu dhagtiisu ku dhacaysay mar walba inuu liiday, inuu liid yahay, inuu xun yahay, inuu dadka la sinay. This is what's painful. Shaqada qaranka waxaan ka hadlay madaxda cadaadu. Waan xasuustaa ardadeedu yar baa ka mid ahaa oo 10 jir meelahaas, 5 jir, 6 jir meelahaas, waa 7 jir, 8 jir meelahaas. Arday wuxuu ahaa qurux badan, bright ah, brilliant, dadka ugu fiican. Waan jeclaaday wiilka marka. Ardadaada waad kala jeceshahay, sukaajisay u kala fiican yihiin, baa u kala jeclaanaysaa. Maanta ma dhowr bilaa waxa waaye wiilkii iskuulkaa ka waayay. Waxaan ku rabaa wiilkii hebel ahaa meeye. Kii ag fadhiyay baa wuxuu yidhi macalin midgaankiya. Macalin midgaankiya. Marka calaamada uu leeyahay wiilkaa yarkahay, maskaxdiisa, quruxdiisa, aqoontiisa inuu kulli glass ku fiicanyo ma muuqato. Dhaqankii miyiga yoolay ayaa magaalada keenay marka. Miyigiina xoolo kuma lahayn, magaaladana xoolo kuma lahayn. It's a problem. Waa xaalad dhib badan wey. Anagu ka xukuumad ahaan marka hadal maaha, boolis aan ka yeelanaynaa. Waa nala kula xisaabtamaya.
ثورة سوحة وين؟ نقول كذا كان الدقيهين إنهروا مركز حلقة قبض. أنا حرجت على إكسامبل أه حرجت على ما تروح نقول بشارين يا إن العيل نهلا يا العيل لو اللي كنت قريه سكول كي لو اللي سكول كي عيل كي عصير لو ده وهريا. إن مركا حالات ضوضاء يمشي يكون لريهين إن سبدل نبي كلمات. أنا أقول لك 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 أنا وحبك كم يجران هذه أي سوه روايات تولد وزيره أقاسم ياشو هذه أي سوه روايات أنا سوه ريو أغار ميشي تشوغة وسوه ريو فكاس كونتراديد الدولد بحسو إن بعض أنواع بحنا بهذا بحية، وأنا كبر على شئنا يهيلو إذا نلا شو كان بفعل الله. كونتراتي الدولة دو أي بحنا يسوع هدي كور لقارة شرال لقارة أشرانة إن تحجرين قارة يو كوتر قارة سيو أي وهي سياسة الدولة دي. بيقول ويك هذا الشيء سكورش فيها لقاه الله أي سكورش بحنا نقطه يعني ملتري حنا نقطه. بليس هالنقطه يضنا ان كوتا غاره او غان ايشا يا رجال ان شاء الله لكن اي وحان ربا صدن سنه كبعدي افرت سنه كبعدي ماشي ما انت ان تاغنا هي ان ويل مدان جوج وحنا الى هرتكم اها أنا أقول لك أن السودان كان يقول لك أن السودان كان يقول لك أن محمد أوري كان يقول لك أن السودان كان يقول لك أن السودان كان يقول لك أن السودان كان يقول قصدوا رك بدون في عن الشلال عقال عيما يكذب تجين رك يدنبه لو تجي ما مغشين أي حتى قيل الرهيب وما ما مغشين أي محمد ذوروي